runtii aad baan horta ugu xumahay wasiirka wasiir baa ka hadlayay wasiirka qorsheynta ee soomaaliya maalintii dhowd ka hadlay waxaan aad ugu xumahay runtii soomaaliya naa magaca iyo magaca soomaaliya la yidhamahayne waxaad ogtahay xaaladda muqdisho ka taagan habeen dhoweyd aad okaysay inaan dhalinyaro oo 15 jiro jaamacaddii muqdisho ka soo baxo inan yar oo weliba habroodaag yihiin dhoweynayo gurigoo ku dhoweynaya 8 iyo barkii subaxnimo inta wadada la joojiyey waxyaabaha aadka u dhibtaa inta wadada la joojiyey laptop iyo mobilka askar dowladda oo labisanay ay ka qaadanayeen uu ka codsaday inuu mobilka qaataan iyo laptopka casharka ku dhigta jaamacadda u daayeen dabeenna markuu kaga tegay laptopka halkii bay inuu kaga direen waa 8 barkii subaxna soo qadhaysa lagu toganaya askarta dowladda toganaysa ra-iisul wasaarihii madaxweyne waa laba qaybood kala iyaga isqarxinayo isdilaya marka inay somalilan soo hadal qaadaan ama somalilan qadiyadeeda ka shakeeyaan waxay ku tahay iyaga dhaawac iyo ceeb bay ku tahay waayo waa inay horta iyagu halkanaan joogna soo gaadhaan waa inay dimuqraadiya samaystaan waa inay asxaabtii samaystaan waa inay doorashooyinkii samaystaan waa inay horta iyagu dowladnimadooda dhisaan markaasa qof markuu tiisa dar yeero ayuu cid kaleta wax odhan karaa maxay maanta inaga wax naga odhanaya wax weyn iyo dhibaato iyaga haysta waxaan leeahay ilaahay dhibaatada haysata dadkaas waa dad muslimiina wada soomaalinimo magac soomaaliya naga dhexeeyo waa wadan aynu jaarna ilaahay dhibaatadaas haka dulqaado somalilanna halka ay maraysa iyo higsigaga fiican iyaguna ay ku taageeraan saa nugu nabadgeliyaan ayaa ka qoraac badan oo aynu noqono labo doono jaar oo walaala